dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed culamaadu diinka siyaasiyiinta haweenka dhalinyarada iyo dhammaan qof walba xafladan qiimaha iyo qaayaha leh kasoo qeybgalay mansabka iyo sharafta uu kufadhiya waxaan leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaan umaadcelinayaa guddiga xaflada oo ii gartay inaan ku hadlo magaca aqoonyahanada mar labaad iyo mar sedeaad waan kaga mahadcelinaya een haddii aan usoo jeesto reer banaadir waxay leeyihiin taariikh fog run ahaantii qarniyadii lasoo dhaafayna wax badan dalkan ay ka ahaayeen dad taariikhdoodii iyo mansabkoodii iyo sharaftoodii ilaashada haddii aan taariikhda dib ugu gudubno magaaladan muqdisho taariikh ahaan markaan fiirino waxaa ku yaalay afar masaajid oo keliya oo la kala odhan jiray xaj muuse cadiga jaamacadda fakhru diinka iyo midkii ugu dambeeyay oo ahaa lix boqol lixdan iyo toddobadii la dhisay arbaca rukun waad dareemi karnaa marka ummaddan inay yihiin ummad xadaari ah oo taariikh fog leh islamar ahaantaasna diinta shareecada islaamka asal ama baysi uu ahaan jirtay waayadaas waxaa joogay culimmo waaweyn oo sheeqyo ah ilaahay ha uu naxariisto qabrigooda allah ka waasiciyo waxay kala ahaayeen sheekh maxamed nur diilow sha sheekh axmed xaaji diintana ka qayb qaadatay fidintoodii iyo ku dhaqankii diinta islaamka markaan fiirinno halgankii xurnimadoonka ee soomaaliya sida hadda uu ka dhawaajiyay nabadoon ka mid a nabadoonadan waxay ka mid ahayn reer banaadir dadkii suurtageliyay wadankan nabada aan maanta kunaashooneyno iyo reereyntan dadkii dhiigoodii io dhacaankoodii usoo huray inay ka mid ahaayeen kamid ahaa dadkiila dihi jirayhagamayaashii la dhihi jiray xaaji maxamed xuseen dheere xaaji dheere iyo maxamed cali nuur sidoo kale halgankaas ma ka marneen gabdhaha dhaqanka reer banaadir oo dahabkoodii iyo dhaqaalahooda ku bixin jiray taarihda haddii aan kasoo laabto oo aan usoo gudbo ujeedka xaflada waxaan ognahay dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed muddadii uu dagaalada sokeeye socday inay waddankan ka ahaayeen maxkamad ka ahaayeen dowlad ka ahaayeen aabayaal qof walba oo annaga naga mid ah wuu og yahay dhibaatadii lasoo maray dil dhac kufsi wax walba oo xumaana wadankan inuu ka socday laakiin haddana odayaasheenii aabayaasheenii inay u istaageen oo ay xalin jireen qaab walba oo markaas macquul ah ama suurtagal ah ay ku xalin jireen ay ku xaliyeen waa uga mahad celinaynaa maanta heerka aan taaganahay oo aan ku taaganahay odayaasha dhaqanka soomaaliyeed aanna rajaynayno inay dowladnimada labtirkooda iyaga kasoo bilaabato waxaan leeyahay aabayaasheenii noolaada cadowgiinana allaha qabto ujeedka xafladan maanta la ysugu yimid odayaasha dhaqanka waxay ka taliyaan in laysku yimaado odayaasha dhaqanka reer banaadir ah ay markaasi taariikhdoodii hore ku noolaa ama ku macaashi jiray hab wadagaashaanbuuraysi ah oo isku noolaansha ah oo la dhihi jiray afar xamar culimmada iyo shanta shangaani odayaasha saxda ahaa odayaasha saxda ahaa ee aan ahayn backurumiska ama camaamada loo dhiibay ama, ama, ama kofidda loo dhiibay inaysan ahayn odayaashii dhabta ahaa ee isku yimaadeen kana fikireen kana go'aansadeen aayaha iyo mustaqbalka reer banaadir una gartay ama dhistay golo uu guddoomiyi ka yahay rofesor maxamed aweys cumar gudoomiyi ku-xugeen uu ka yahay nabadoon kamaal maki aweys afhayeen halka uu ka yahay walaalkay nuux xogaya guudna uu ka yahay nabadoon yaasiin xaaji axmed ujeedkaas o golahaasi loo sameeyeyna inuu yahay reer banaadir markaan inay leeyihiin hal irid ama hal dhaqan ama hal hogaan intii lakala qaybsanaan lahaa oo lakala faaruqsanaan lahaa meel dhexe looga soo hagaago inay lahaadeen ooyna halkan ku caddaynayaan odayaasha dhaqanka ee beelaha soomaaliyeedna ayna ogaadaan in reer banaadir markaan uu leeyahay irid laga soo galo iyo dad lalama caamilobaa odayaasha waxaan ka codsanaynaa sida iyaga loo doortay ee sharafta leh ay isu doorteen inay diyaariyaan qorshe fog islamar ahaantaasna muddada hadda halkan laga cayimay inay wax ka samaystaan dastuur ama xeer nidaamiyo ah kaas oo qeexaya ugu yaraan saddex sano ama afar sano waxaan rajaynayaa rofesor maxamed aweys hawshaasi inay howshiisi tahay uu dhaqaajin doono halka garabkiisna uu yahay nabadoon maki kamaal aweys isagana usan ka yaraysanin ayna ku dadaali doonaan waa rajeynayna insha allah codsiga dhalinyarada iyo aqoon-yahaanada oon maanta magacooda ku hadlayo wax kale ma ahan odayaasha inay midaysnaadaan isku duubnaadaan cadaaladna ka shaqeeyaan inta iyaga ka maqan ama dadka kalena ay waan waan iyo nabadgelyo ku wada dhamaystaan inshaa allahu tacaalaa